بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا سومالي وين ميل والبا الدونك أتكتشوكتان وولاشين هراء أو إذن له هبين وناكسن صبح وناكسن ظهر وناكسن عصر وناكسن مغرب وناكسن عشاء وناكسن ميل والبا الدونك أكوذا شوكتان إيسو دوادا aniga idin soo laabtay oo qadka ku soo laabtay waxaan qadka ugu soo laabtayna waxa waaye gabar Soomaaliyeed fartuun caawa halba waxaan isku dayaya inta aan awoodo in aan hal u salaamo to allahum salli ala sayidina muhammad to allahum salli ala sayidina muhammad to allahum salli soo dawada bismillaahi rrahmaani rrahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu wallahi maqlamoho uhu malay makhla hadalay makhla iso qor hadalay makhla istaray wa ku salaama xabiibti ahmed bashir soo dhawaaw asiya soo dhawaaw dhamaanti soo dhawaada assalaamu alaykum gabar walaashiina qadka ku jirto toosan programka u gala waana late okay assalaamu alaykum wa alaykum assalaam malay makhla gabadhan walaashiin codkeeda ma maqashin soomaaliyeey gabadh codkeeda ma la maqlaahaar waa lagu maqlaahaar u soo caabaayo ha assalaamu alaykum wa nida salaamay ummada soomaaliyeed meel kasta joogtiin adduunka dacaladiisa waa walaashiin soomaaliyeed haye dacday iyo dhibaato ay ku jirtaba idinkaga sheekeyn karto qisa xanuun badan alxamdulilah wixii la sheegaa waa dembi horta marka ugu horeyso waxaan ahay hooyo soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK gaar wadanka UK ku nool waxaa dhibaato isoo maray igu soo dhacday caruur la iga qaatay xanuun badan ay isoo marisaa jirto hooyaday aniga dhashay baa maalin maalmaha kamid caruurteedii u baxay u carareen oo u tageen anigoo hurda ilmahana markaa aday 9 jir 8 jir meelahaasay ahaayeen meeqaasana ka soo wareegatay markaa wareegatay hadertaan ya 6-7 sano haye hore u soco haye markii uu tagay gabar ciyaalka cunug kamida u tagay markuu u tagay bay booliska wacday booliska markay wacday waxay dhahday hal cunuga iimid cunugii kal ilmihii kalentoodna gurigii inay ka maqan yihiin qiyaasaa iyadoon imaanin gurigii ama aynaan arkin wixii ka jiro sug waxaan rabaa inaan fahmo wax yaraas fahmaynaa maalin maalimaha kamid adoo jiifa caruurta way baxda guriga hooyadaabay tagtay haye marka waxaa dhacday in hooyaday ay booliis u wacday gabadhii yareed oo u tagtay marka adigu hooyada colaad ma in ka dhexan jirtay ileen booliiska habarta iska cumaysay maxaa keenay inay booliis u wacto wax colaad ah oo jirtay ma jirin aniga waxaan ahaa awalkeygi hore ayay koris baan ahaa ayaydii baa isoo korsatay markii dambena hooyaday saa igu soo wadatay hooyadayna yacni ismaanan fafahmi jirin sida yacni haye naam yareeda la wareystay marka waxay dhahday way jiiftay ilmihi kalentoodna way baxeen guri qofna ma joogin kulligeen waa baxna camal haye marka booliska imaaday albaabka soo garaacay waan ka furay hal cunug baa joogay cunugga kalentoodna banaankii ku ciyaareysay marka waxaa dhacday in booliiskii uu idhaho aaway cunugtii kale aaway haye marka gabadha ugu yare ahayd caruurta haye booliis waxaa ku dhahay ma ogi waan jiifay intii ku ciyaarayeen albaabkii iska fureen wayna baxdaa ku dhaa meelahana ku ciyaara waa raadina soo markaas waxay igu dhaheen okay ilmahan kalena keen waa la wadaayaa waa la waday maamadaa loo geeyey
ساس زي كوچوگین محمد اکتیدا و حساب کل قلادی شوشال که اهد علم خاید نیست مرکویی میدن و ورسن این ان و حالی ده و حالو سمعنا یا قف شوشال کل سعی لحه بار لحه ما فهمت هیه قفت بار لحه دنت ایل سعی ان و حالو آمی این علمیه گروه عتکه و حیر کر و عتکه و حیر کر و قال عیف و ایله هندت که هیه ها انت بارتان کی ایل سعی haye waxa inaagtii shoshalada ay go'aamisay in ilmahayga aan ka soo wadan karo guriga hooyaday kuna celin karo dhowr saacadood is arki karno een isbuuciiba laba jeer oo yaani wax maxkamad oo xukumisan abaay telefoon ku xirmo soo dhawaan karta haye maxkamad oo xukumisan ma in jirin markaas haye marka maamada waa kasoo wadan jiray inta baaritaankii waxa socday waxi xukumiina ma jirta maamada misan ugu soo wadanayay oo ugu celinay maalmaha kamid ah ilmihii waan wata laba bari adiga laba isbuuc aan ka wadanay somaha laba maalmood yes maalin waa wata nabadan kugu waday nabadan ku soo noqonay maalintii kala waa wada soo noqonay maalintii kala soo noqonay show ciyaalkii markaan geeyo kala way wareysato waxay tiri un xaletood booliis iyo subaxdii dambe socdo waa kanaha guriga hooyada ma tagi kartid mar dambe maxaa dhacay xaletood waxa tiri ilmihii waa dilayaa hooyana waa dilayaa qof walbana ka waa kasiina anna waa isdilayaa marka waxaaba tahay suicide marka adigu arintaas ilmaha maadan ku dhihin kumaanan dhihin bismillaahi raxmaani raxiim marka qofta saa wax kaa sheegaysa waa hooyada adigu ku dhashay ha waa hooyaday anigay dhashay haye marka waxaa dhacday saas marka arintii way xumaatay socialkii arintii meel fog ay isla gaartay waxay noqotay ilmihii in la ii saaro qof dul joogo oo markaan arkayo i raaco oo gooni ka ah familygii qof walbaba haye arintii meel fog ay noqsi gaartay way sii dheeraatay ciyaalkii yacni waxa maskaxdoodii sidii hore maba ahanbo ma faraxsanaba markaan arko because qof aan la joogto markasta ooba ma hadli karno farxad haddana hal saac laba saac cilmiyo iskuulka imaada la itusinayay dhibaato aan nii jawaabi igu dhacay marka horta intaas ee dhacday hooyada booliis ba ee wacday mar kale ee dahda gurigeyga agaarkiisa inay dishaaba inay dilaan anigii ilmahana dishaaba ka baqaynaa maxaa yeele ilmihii saas ku dhahday caddeen ma haysiin baa ku dhahay haye waa cadeen ee waa baaritaana socdo inta ka sokeysa annaga safetyga ilaalineynaa ee ha ka dhowaan agaarahaas annaga haddaa socialka nahay ilmaha kuwa qaato waan ku yacni qof ku tuso annaga kuu sameyneyno oo ku raaco oo kuu keeno inta ee socoto okay waaya sheekada say usii socotay usii socotay wixii la xiriirtay ilaa io soomaaliya dadka qoftaaneeta sunwise aniga dhanba waxaa la iiga sameeyey kiisas caadi ahayn inaan ku dhahay qofkana dhalinyaro markuu yeerto wuu qaldoomi karaa yacni maaragtay mas-uuliyad khayr mas-uuliyad iyo wax way kugu dhici karaan laakiin in lala taliyo oo si kaleento loo soo maray ila haboon ani ahaan nacam ilaahay khayr hasii maamade kolleyba sidii sheekada siday ugu jirtay aniga waxaa dhacday in ilmihii layga xukumo oo la igu xukumo inaan ilmaha arki karo laakiin ayna ila noolaanaynin mar dambe hooyadaaba aad samaynaysa saas ha haye oo dhahayso waa qeyr mas-uul ilmaha noloshoodana kama soo bixi karto sanadkiina hal mar inaan tusiyo ayaan u ogolahay anigana waxaa ku doodayaa ilmahayga hadday hooyaday habi ku yihiin anigana habiyaan kulaha waa hooyaday anay dhashee iyagana waxba kama haleynaysaa laakiin ani maxay sidaan iigu galaysaa iyadaa idhashee haye ani marnaba ma arko inay ilmaha hooyaday xumaynaysa inay ilmaha jeceshahay ee aada u jeceshahay aaminsanah marka waxaa jawaab ma leh taasi marka waxay tiraahday sanadkii hal maraa tusi karaa ani waxaan dhahay ilmiyeyga inaan arkaan jeclahay sanadkii lix jeer ama toban jeer way gegediyeen way gegediyeen adi waxay yihahdeen lix jeeraa sanadkii lagu tusinaya every saddex bilood haye sidii laigu xugmiyey aniga qalbi jab niyo jab guriga waa la iga saaray rafaad iyo nolol xum silacan ku noolahay wallaahi bilaahi nolosheeda way sii liidatay rafaad dhibaato
qofku garab istaagaya ilaheen dadka dhan ku xamanayaan ku caynayaan soomaalina waa iska taqaanaa niyadda lagaa sii dilaa haye anigana wallaahi billaahi waxaa sameeyey runta ahaanta waan isdhiibay oo niyaddan ka jaba qalbigan ka jaba waxaa sameeyeyna ma aqoonin waxaa dhacday ilaahay amarkiis in aan 2 sano dabadeed aan isbaranay wiil aan isgursanay anoo laakiin maaragtay dee noolal ba aanba ku nooleen oo xayaad kalab iskaga nool niyajab shaqo la-aan guri la-aan rafaad oo dhan baa kugu igu dhacay waryaa kugu daalina wiil isbaranay waan isguursanay 2 sano kadib markaan isguursanay uur baan yeeshay socialkana awel waxay yidhaahdeen haddaa guursatid oo ilmo dhashid kaleentood ku tasho in lagaa qaadan doono haye aniga maba dhalaayay baaba taagnaa laakiin wixii qoran ilaahay unba dee shaqo ku leh ilaahay wuxuu soo qorayaa ka bixi karo qofna uuran yeeshay intaan uurka lahaabo isla markiiba aan nolosheeda inaan bedelo oo dee dhibaatooyinka igu soo dhacay wax kasta aan rafaadka ka kaco baan go-aansaday oo dib isku dhisa nolosheeda aana saas isku dhiibin qalbijabkana aan ka baxo oo hooyo kartile iska dhigo maadaama haddana ilmeyga waxaa niyadda ku dhistaa hadduu qof gaal ah la joogi lahaa maanta taasoo kaagama darneyn way kaa maqan yihiin waa run oo qalbigu ku xanuunaya laakiin haddana hooyada hadday adig ku xumaysay ilmahaagii u wanaagsantaa iska daa niyadda ku dhisanaya waxaa dhacday inaan uur yeesho oo qolada socialka la xiriiro oon u sheego uur baan leeyahay because haddaan ka qariyo wax hagaagaay male mogta beri ka maalinna inaa noloshaa dib u dhisto haddaa rabtid wax kasta waa inaa cadeyso runta qoladii socialka way ii imaanayeen way ila socdeen nolosheedoo dhan waa la ibaarayay waxaa gurigeyga subaxii 1 saac subaxnimo way ila taagan yihiin galabti waa ila taagan yihiin waa laisku keeba bedelaa saa la iigu imaanayo la ii baaraayo uurki markaa 8 bil noqday bay iga hareen ay igu yidhaahdeen yacni noloshaada isbedelaan ka aragnaa ninkaagana maasha allah iyo adiga haddaan ku fiirinay iyo qeybaha booliiskii meel kastay naga soo baareen adi wax qalalaasii dhibaatii wax inaa geysato kaleeto qof oo dee dhibaato geysato kale haddaa tahay wax kasta ilaahay horta wuxuu kuu fududeynaya cidna kaagama soo tuugo wuu ku farxad gelinaya ilaahay mar kasta haddaa dulmano tahay dadkii magaalada oo dhan oo dhahaya lulo ninka la loo imaanaa waxaa la dhahaa naagtan ilmaha laga qaadanaa looya qabso tan hadda hartan 2-3-4 laga soo qaatay ma ogid miyaa asigoo yaabun oo dhagaha taagayo imaanaa horaa intaas looga qaatay ma ogidoosan ani waxaa ku dhahaa ilaahay subxaana watacaala ani wakiisha aan isku dhiibay ilaahay gaalna waxna kaama qaadaa ilaahay subxaana watacaala hadduu kuu joogo shalana wax aan xumaan aan ama dhibaato ama dil ama dhac ama boob aan geysta mayna jirin haddii waxyaalo oo kheyr mas-uulnimo ah oo igu dhaceenna maanta wuu isbedeli karaa gaalkaba wuu ogyahay qof walba inuu isbedeli karo jaanisna wuu ku siina waa la iga haray waan dhalay isbitaalkii way igu soo booqdeen waxay leeyihiin marka kuwa oo socialka isbitaalka markaa dhashid oo kaleentood ilmaha oo uu dhasho waxaa ku imaanaya umuliso iyo waxaaseeto markay ii imaadeen waxay leeyihay beri ka maal ilmaha inaa gudid iyo waxaas malaga yaabaa mayaa taagina ani gudogudo iyo waxaas ma ku jiraba like waxay leeyihiin oo kaleento waxyaala iyo adii su-aalo oo maxay way weydiinayaan oo yacni dadka oo soomaalideena inta badan oo looga shakiyo kaleentood ilmaha la gudo iyo ilmaha ma dhoofine waddanka ma ka qaada iyo maxaas ma sameyne mayaa ku dhahay waxaas dhan ma sameynay okay waaya marka dambe waa la isoo fasaxay ilmeyga soo qaata guriga iska imaada alxamdulillah waa iska deganahay laakiin caruurteeda kale wallahi xiisan u qabaa haddana uuraa yeeshay baby kalaan dhale haddana uuraa yeeshay baby kalaan dhale maasha allah hadda 3 ii joogto oo ila nool oo social waxba aanay haysanin laakiin ilmihaygii kale aragtidoodiiba cariiri ka qabaa hadertaan arki lahaa okay su-aalaha raba inaan ku weydiisaa wax u fahno hooyadaada intaa dhib kuu geysanayso horta hooyo aana khaldamin ma jirto soomaalida waxa soo qorayaan
هوية مخل دنتي هوية الما هذا وحان ما سميسي بقول هوية أركي أوحن أو الما هذا الضيع ذا الما هذا رفاضي سي أنا عند أسا أتاقناي كنت بركا إذين شيغا هوية آيات قرآن أسو دكتي مالها أوتر هذي آدي قدام بما قليسيد آدي قدشان ذا قليسا مجرتو تا إسكا دادعيا aa walla wasaac ka hor waxaan program ka qirtay gabar Soomaaliyeed oo oynaysa bulaan balaysa hadaa la is dhageysan laha oo cunug walba ama gabar walba la dhageysan laha hooyoyinka waa la is saxi laha meeshay wax ka khaldan yihiin waxa way la isma dhageysto deeqa anigu ii iimaaneysa ama canab anigu ii iimaaneysa hooyada na hooyo waa waraagsa waxba ka sheeg ibaabkan ku xira waa bixaysa marka hadaa anigu deeqo dhageysan laha ama aan dhageysan laha heblaayo ama caasho ama suleeqo aan dhageysan laha hooyada inta u tagan ilaa habar macaan eedo macaan waxaan waa khaldan yihiin is sax yaa is dhageysanaya wax walba waxa way Soomaalida waalidka waa saxsan yahay gar i gar daraba gar buu leeyahay no waalidka aayada quraan kuma soo degin aayad quraan ma soo degin anigu gabar baan ahaa hooyaan noqday gabar labana saasay ahayd gabar yar oo reer dhaleen caashaala dhahaa waa koraysa hooyay noqonaysa gabadha yar gabar caadi bay ahayd bilow aadinsan ku neeflay ahayd aayad quraan iyada looma soo waxyoonin oo lama dhihin adiga aayadan baa kuu soo degtay laakiin waalidka xaqa uu leeyahay ayaa jiro xaqa waalidka Soomaalida waxa iskuga dhaadhacsan xaqa waalidka uu leeyahay dulmiga uu galay waa laba kala saaro waalidka xaq buu igu leeyahay anigu hooyada adduunka ugu jeclahay ama gabadhan hooyada adduunka ugu jeclahay qof walba hooyadiisa uu jecel yahay laakiin hooyada markay dulmi gasho ma aha in la dhaho maya may xaq baa igu leedahay ma soconayso hooyada waa in la saxi karaa waalidka annagoo qaylinin adoo carabka u dheereynin tartiib halka soo firiis hooyo waxaan iyo waxaan waa inaan isisaxnaa anigu adaa indha ii ah hooyaday anagaa indha u ah runta markaa idiin sheego hooyaday anigu idaa indha ii ah ana anaa indha u ah laakiin Soomaali waxaad ka dhaadhicin karin hooyo maba khaldanto waa gar i gar darow maya ma soconaysa waxa diinta islaamka xitaa ma sheegayso diinta islaamka waxay sheegaysaa qof walba oo muslim ah oo Soomaali ah oo muslim walba qof walba oo muslim ah xaq baa saaran ma fahmin xaq baa saaran xaqa saaran waxa waa ilaahay waalid buu kaa dhigay waxa waaye waxaan ummadda ilaahay uusan siinu adigu ku siiyey waa inaad u dhagan nuglaatida waa inaad ilmaha dhageysatida haddaadan cunuga horta waxa ayaan darra ah Soomaaliyeey waxa ayaan darra ah cunug adigu jirkaaga ka soo go'ay cunug adigu aad dhashay ina anigu aan ku soo waca Faadima ama tufaax aan ku soo waca ama Raxiima aan ku soo waca halow cunugaaga wax u samay aan ku dhama mulki aan ku soo waca macow aan ku dhaha ilmahaaga wax u samay sidee anigu kuu dhahaa barwaaqa mii sheegi kartiin sideen anigu idiin dhahaa adaa cunuga calooshaada ka soo saartay maad adigu ka shaqaysid maad adigu waqti gelisid maxaa qof shisheeye kugu soo sheegi karaa sidee anigu waa ayaan dara horta taas waa tacsiya waa tacsiya Soomaalida u soo hoyatay dhibaatada jirtana waxa waa runta layskuma sheego Soomaali hooyada dulmi waa geli kartaa la leeyahay hooyada maadiga teeda kale hooyada Soomaaliyeed janno iyo naar baa labada way sugaysaa iyadaba yaa garanti maanta yaa garanti si anigu habartay dhashay habrihi idinka idin dhalay hooyooyinkeenna yaa jannada u fasaxay iyada oo dha janno baa gelaysaa bas no iyadaba shaqaa laga rabaa inay shaqaysato salaada inay tukato waaye salaada inay tukato waaye ma fahanteen xir iisugu sida anigu waajibka ii saaran yahay ayuu hooyadayna u saaran yahay ayuu habreertay u saaran yahay ayay hooyo walba Soomaaliyeed u saaran yahay anigu salaada waa laygu soo qasbay in maxaa lagu dhaa salaada waa waajib isaaran inaan tukado salaada siday waajib igugu tahay uu ilaahay ummadeyda u ammaangeli dhahay waalidkana waa inuu sidaa sameeyaa ilaahay xaggiisu waa ka wada simannaha anigu waalidka
runta markaan idin sheego anigu iyo waalidka soomaaliyeed ilaahay agtiis waa laga wada siman yahay. Ma aha hooyaan ahay anigu jannadan galaa, ma soconays. Aabbaan ahay anigu jannadan galaya, no. Taa anigu waqtigeeda kama shaqaysa. Ilaahay idinka diinta, diinta laynku soo akhriyay, diinta aad haysataana, diinta anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiuddiin isoo baray, waalidka iyo aniga jannada iyo naarta haddaan galayna ilaahay unbaa og. Hooyo xunna way jirtaa, hooyo fiicanna way jirtaa. Marka yaana laysku khaldin oo la dhihin hooyooyinka waa wada fiican yihiin, garii gardaraba hooyade baa saxsan may. No, anigu waxaa ma qaato. Soomaalida waxaad isku akhrisiin khuraafaad, waxaad isku akhrisiin kalamad xalaal ma taqaaniin. Dulmiga, dulmiga meeshuu ka socda waa guryaha Soomaaliyeed. Guryaha Soomaaliyeedna waxa dhibka wada waa hooyooyinka. Qurbe intaas sano aan dhextaagana, 30 sano ka badan aan dhextaagana qurbe. Guryaha Soomaaliyeed ma tagteen idinka? Aabbaha Soomaaliyeed ee 80 jirka ama 60 jirka ah sharqantiisa lama maqla. Ilmaha hooyadii aabbaha waxay ka baqayaan hooyada. Caruurta guryaha Soomaaliyeed makarafoonka guryaha leedihiin, xaasasaa wada tihiin, ilmaha wada leedihiin, ilmaha wada dhasheen, ilmihiina yay ka baqaan adigii aabbaha, habartay ka baqaan. Maxaa qofa inboxka isoo galay? Marka waxaan idiin sheeg raali noqdo qofa isoo galay inboxka qoraalkiisa akhrinaya. Marka waxaan idiin sheegaa waxa waaya dadkiina khuraafaadka isku akhrinaya ee maxaa la dhahaa ii sheeg dulmiga habarta intay baxdo wiilka naagta wiilkeeda naagta uu qaba dulminaysa raali baa laga wadayahay. Waa hooyuu kuley, maxaan sameeyaa hadda anigu wiil aan dhalay? Sidee anigu ii sheeg wiil anigu aan dhalay? Sidee anigu mulki muco gabadheeda wax ugu samayn karaa? Oo mulki muco u dhihi kartaa waa sadaha iska daa? No, ma soconays. Soomaaliyey indhaha asaas inta ma arad, inta iska qabataan iska fiiqa indhaha wax arka horto. Hooyada labada muxuu dhahayde jannada waxay ku jirta? Okay, waa ogahay taas. Okay, hooyaday haddee dulmi ku jirto marka ma indhaha laga xirnayaa? Ii sheega habarta adiga wax ii soo qoray. Hooyadaa haddee khalad ku jirto, waxay leedahay hooyaday khalad bay ku jirtaa, iska daaya, haska dhaqlaysi, haska baashaashe, hebelow ha ku istaagta. May ilaahay wuxuuna dhahay, adduunyada wuxuu noo keenay. Ilaahay adduunyada wuxuu noo keenay qof walba khaladkiisa in loo sheegi karo. Hooyadaa shal hooyo intaysan ku noqonin gabar beereer u ahayd, waa la canaanan jiray, ma hilmaamta, waa lagu qaylin jiray. Haddee khalad gasha waxaa lagu samayn jiray punishment. Maanta hooyo noqdo markaas miya xaarkan qasaa cid la hadlaysa ma jirto. Ma waxaa saartay inay ii sheegtaan anigu in ka yeeli maayo? Anigu taa in ka yeeli maayo kow dhaha wax maskaxda galaha laysoo sheega gabadha barnaamijkeedan ku laabanaya. Marka hooyada adigu dad la hadla oo u tago oo dhaho warheedha saan xal ma ihina, xalba lagaa rabaa ma la waaye. Wax dowladda hadday gacanta u galaan horta xal iyo uma imaanayo. Maxkamadna hadday wixii soo xukumisay weeba soo xukumisa, laakiin dadkana waa iska taqaan Soomaali, xaggaa la tagaa intaa laga tagaa. Aniga waxaa la dhahaa hooyadeeda ilmihii ka qaadata, ayada waxaa la dhahayaa gabadhaadii waxay ku dhahaysa ilmihii ka qaadato hooyadeysaan maxaa waaye. Yacni hadalladaa lagu durdurayaa, dabkiina waa laga sii shaqeynaa, Soomaalina waa iska taqaanaa,
وحدنا الأصلاحية أنا هرتير دعومي مرك هدا يقول رئيس والله بلا أن كهرلي أنت سوسنا كسمو كنات واحد عليه هاد إن هو إذا إلى هذا شو هذا علمه إيو أنا جي إن عم بحنا ودنك دبدي سأن جي عن رباي ورقد يقول إلهي سبحانه وتعالى أركا إن شاء الله هو إذا ساني يقص ما يسمى كان يقص ما يسمى ده هنا أنت عم بحنا لاير تجا قصو قر ورقد هذا إنه ماشي تقصو هاي سنكرت سد حسنة أفر سنة ما شاء الله هاي because ما أدري وش معنتي أن كعنتي إذا كجرين المين يعني إلى نولين وحكي حني بقى ما إذا نسد حد بلاده كستاني حقا ولا يعني حقا سوجو جسون أنا أركواي أنا لكن سكو محرن والله بالله معنتي الحمد لله جرو دخلنا كجرا وحقيقة ما كان مجرت والبهاركي على الحمد يوح كستوي دعانا دون كان سيؤد عن لمده لكن ستيل والله علاس أي إجا سارن إلمي هي سار من إسكولا ما حد لكرنو تلفون داودر ما ملها مهلا يا ملي إيدي بيو أركتان كيسي دو كلين تود وقت نغفلن مهلا إنه دبعتها إسكي هاي ستة والله بالله عدن هاي إلمي هي دي إنت أصل صنول إذا هالمركة تجين أو ننهي سنينو دبعتو كنول ومروجو كنول وإسكي دريم كتير أوكي سؤال بنكو يديني يا تل إلمها حاجة يدك okay adiga adiga habartii adigu ku dhashay 9 bilood ku soo wada hooyanimadii guriga intee tagtid hooyada assalamu alaykum sheeka iyo wanaag iyo tan ilmaha xaqayga dhig su'aashaan rabay inaan ku waydii waxa waaya ilmaha xir isu adiga iyo hooyada wanaagii iyo hooyanimadii aaway goormuu dhumay wanaagi iyo hooyanimadii iyo gurigii intii hore caadi bay ahayd laakiin hadda ilmihii markay xaq tageen gurigii animaba tii jiray booliisaba la ii wacay ahayd somaha ilmihiina gurigeeba joogan hooyadeena hadda waxay aaminsan tahay ba hadda ilmihiina ku diraa ilmihi waxay sameysanayaan waxaan oo maaragtay social media han way la soo xariirayaan way ku qabaneysa way ku qeylineysa aniga sidoo kale intood waxay leedahay ilmaha laba dhinac in laga haga ma aha hadda waxaas ku aragtay waa inaa sheegta ama waa inaa saas ku dhahdaa wax hadiyad ama waxaas daa u soo gado leedahay no san marka isku soo dhawaasho xaqoo ka imaanaya iyadii wixii ku jirtaa waxo in wixii iiga jirtaa in difaac oo ah in yaani ciyaalkii ama kugu dirtaaba marka gurigiisa farxad la xitaa kuma tagi kari in hooyo ahaan ugu ma tagi kari haday baxdo xitaa sometimes hooyadii aniga in Africa ama meelahaas ay aad hadiyad iyo wixii ii keenta wallahi banaanka igu siisa okay balanta meelo igu tiraad meeshaas aan joogaa iyo kaal imo waxa ku waday waana ka gudoomaa waan ka qaataa wax dhibaato iyo colaad aniga aan tusaa okay marka markay hadii da ku keenaysa ay doonaysa banaanka inay ku kulaha kula kulanto weligaa ma la fariisato bal kaalay halkan fariiso anigu soo ima dhalin horto jirkaaga soo kama soo go'in colaada heerkan ilmiiba xaqay iga dhig anigu ilmahan ana dhalay waxaan anigu dhalan adaa dhashay adigu hadee haysis meel ka fiican iyo ma joogi lahayn anigu naftaydan ka hadlaya taad inaa ka hadashid oo hor fariisatid oo markay hadiyada ku keenaysay banaanka kugu imaanaysay hooyo maanta ana ku cazumayna bix kafeen wada fariisaneyna oo kafeen da hor fariisatid oo aad tirahdid warheeda anigu adigu ima dhalmiya horto ahaye maxaa khaldame wax walba wada sixi karna waxse wax u saxna inta wax ka bilaawna ummadii Soomaaliyeed shahbay nagu cabaysa wax nool noo naciimay ma jirto dhibaatadan 7 sano socota dadkii inay ku caayaan inay ku aflagaadeeyaan ma ogi wanaag meesha kama soo socdo hooyo aniga adiga maxaa xal noo ah waligaa ma tirahday iraada wallahi billahi markasta ku dhaha in aniga isku soo dhawaano oo aniga i aamintid adnaan ku aamino aniga wax oo maaragta ka daba shaqeyn ama dhibaato kugu wada ma jirtay ilaahay igu og marka hooyo isku soo dhawaano laakiin ma dhaceyso taas waayo waxay igu aniga waxuna ma dhaceyso maxaa waxa ku diidan ma lahayn igu dhahdaa aniga gabadheeda tahay wixii horo dhac way dhacaan waa isbedeshay ma sha Allah ilmaha waa heysata أنا حتى إلمان كلام تود إيه منو إما تحت جرجي ما صو إما تو لكن وانس أرجنا أوكي ولا على كلام كولت أشتين ها
hal gabar baa ila dhalatay. Okay, gabadha kala roolkeeda waa maxay? Ma hooyadaabay la jirtaa ma adigay kula jirtaa? Maxay qabataa? Maxayna sameysaa? Way aqtahay. Waa lug yaro gacanta hooyadeed ku jirto. Okay. Marka hooyada ma la isku dayay ma raasatay dadka oo finnada iyo dhibaatada iyo shaha in ku cabaa intaa ka dhexbaxday qof kale oo aad leedahay talow wadaad hebel ama masaajid hebel inaan tago xaqa hooyaday aniga in la dhexgalaa u baahanahay anigu waalidka iyada ii ah aniguna cunugtibaa ahay waxaan way khaldan yihiin hooyadayna waa khaldan tahay way khaldantay aniguna waa khaldamay weligaa ma isku dayo dad inaan raadisid oo hooyo lala hadlo oo faamiliga aan ahayn oo dadka dhibaatooyinka ogna oo magaalada shaha in ku caba aan ahayn qof shisheeye ah aan marba habaryar oo halkan joogtay gabar kaleetood bay sanadkii lasoo dhaafay aan dhahay kadibna ay la hadleen kadibna aniga waxay igu dhahdaa anaa dad igu soo dacweyneysa anaa dad ii soo shisheegeysa anaa saan isoo dhahay adi maa lagu dhalay mise anaa la dhalay marka waxii kastoo complicated baa ka dhalanayo wax oo maaragtay aniga waxa ani iga weysid qof kale ee igama kaa keenayo aniga marka haddana yacni mataqaanaa cunug markaan adi soo korsanin isno yunow hadda ani tan ila dhalatay naxariista iyo isfahanka iyo hooyada ay isku hayaan waa wax cajiib ah anina ayay korisaa anoo qaan gaaray baa ayadii liiga soo waday marka waxyaalahaaseeta dhibaatada aniga ugu wacana isdhahaa wallaahi bilaahi sometimes waa ku dareemi karaa waa ku dareemi karaa waa ku dareemi dadkiina wax xun soo qoraa awil block you waa ku dareemi karaa adi i hooyada haddaadan isla soo korin dhibaatada waxaa waa isfahmi la-aanta ah aniga fahmi la-aanta waa meeshaas ayadana waxay isleedahay adeeg kaa madax adeega iyo adeeg iskala kaa weyn tahay anina waxaan isleeyahay hooyada maxay kuugu naxariisan la-dahay maxay qalad kuugu fahmaysaa maxaa yacni dhibaato iyo isfahmi la-aanta ee hadday hooyada kusoo korsan lahayd ee kusoo haysan lahayd saan mii dhacdeen so anina waxaa isleeyahay moor ilmahaaga bal u wanaagsanow oo si naxariis ula dhaqan oo si wanaagsan ula dhaqan oo hadba wax fiican u geexata wallaahi oo bilaa maanta ani inaanan hooyaday intaan baxo aanan rabin inaan ku dacwoodo xataa maanta alxamdulilah haddii action kaleento aan baaritaan igu yimaado maasha allah noolasheeda dhan waan dhistay alxamdulilah wax iga maqan male yacni ayaga xataa hali ii soo celiyo wallaahi aanan rabin inaan dhaho laakiin xiriirkeeni anigii ciyaalka xiriirkooday waan u baahanahay taas laakiin inaa maanta kasoo wato hooyaday oo iyada gurigeeda aan kasoo dhaqaajiyay wallahi inaanan diyaar u ahayn xiriirka waa hooyo oo iyadaba way la qabsantay caruurteedii waay weyna jeceshaa run ahaantii xoogay u jeceshaa oo melihiima xataa ilmihii siday aniga igu tahay ku tahay maanta ma dhahay wallahi xoogay u jeceshaa anigu laakiin aniga ahaanteyda baa isfahmi la-aan iyo waxyaalo agshinadaas hadda ani booliis hadda hooyadii umaa waceen Okay, anigu ilmahaaga waxa ka horeeya adiga iyo hooyada inaad isfahantaan anigu taasaa iga tala ah hadda dee waxaan laisku fahmi karin because ilmihiiba iida ilaashanaysaa haddartaan oo leedahay dowlad baa ii dhiibtay adigaana kaa ilaalinayaa laftirtaada ha okay mid baan kuu sheegay markaa talaa caawa ku siinaya talana waa tii rabbi agtaala waxaad isku daydaa hooyada cid maanta kaaga turjubaanaysa malaha ilbaabka ku gargaraac u tag booliis wax kugu wacdo ama ha iska dayso iyaday u taala adigu ha ka daalin waad wacaysaa waxaa leedahay inaan kula kulmaan raba hooyo kaale kafee baan wada cabaynaa ha ka daalin albaabka hooyada waad ku gargaraacaysaa booliis ha kugu maxaa iga soo raadisa booliis ha kugu wacdo booliiska markay timo shiis on my mom maxaa iga qaadi kartin anaa want to fight meeshan dagaal uma imaanin anigu meeshan dagaal uma imaanin all I need hooyada inay hagsiya anaa want to say sorry da adduunka dhanba waa sorry raali noqo erigaas micnaha uu leeyahay
iyo qadarinta raali noqo eriga soomaali oo dhanba hadday ilaahay raali noqo waan khaldamay wax badan baa noo hagaagi lahaa. Marka anigu waxaan tala ku siinayaa ilmahaaga waaba ilmahaaga iyadaaba sii dhashaba iska daa anigu tan ilmaha waxaaba ka daran tan adiga i hooyo in dhex taagan sida xalkii lagu xalin lahaya anigu aan rabaa. Maanta ilmahaaga caafimaaday kuu qabaan dadaa ilmahooda ajaanib haysto dadaa ilmahooda maanta gaalnimo oo la gaaleeyey dadaa maanta ilmahooda war u haynin dadaa ilmahooda maanta la qaatay oo guryo cidla jooga maanta adigu guriga hooyada kaasi horjeeda guriga hooyada kaasi horjeeday ku jiraan qof kale ma haysta tii adiga ku dhashay ayaa haysato. Alhamdulillah wallahi ma inkirsani ani qof qaladka oo maaragtay an iyo saxda iskaga daran yihiin ma ihi ani boolis ii wacday that's the only thing waxa igubaayo ma aha inay ilmihaygii maxaa keenay su-aashaan kuweydina maxaa keenay boolis in lagugu waco adigu ma guriga aad jiiftay oo caruurta miyay anigu may may booliiska waxa ilmaha markii gabadha u tagtay iyada ila gabadha u tagtay baa booliiska la wacay walaashay iga yar iyo hooyaday waceen ilmihii kaleentood way maqan yihiin meelay jiraanna ma ogin. Okay, waa imaadeen andeen broblem ma jirin waa baaritaana socday ilmihii hadhowto kale ani waan watay socialka waxay yidhahdeen gabadhaanayta ilmaheeda si oo banaankaas la soo qadeeyaan hadhowna way kuusoo celinay inta maxkamad laisla tagay ama baaritaan wax kusoo cadaanayaan hooyadan wax kayr masuulnima ah. Intaas kadib waxaa dhacday inay dhahdo hooyaday ilmihii maanta wixii kusoo tiri anig iyada ismaba arkinba ani ilmaha irintaa ka wadanayay xataa ma soo gelaynin gudaha banaanka ka wadanayay banaankan markaa soo garaacna irinta building weyn ay leedahay albaabka la furano ilmaha galaan waa kasoo tagaya ilmihii habeennimadii waxay ii sheegeen unbay tiri inay qalowso maadaama socialka ii ogolaada ilmaha waa la wadanaa ma isdhahda ma oga hooyadooda lagu celinaa biri maalinta subaxdii kaleentood waxaa la kulma un boolis dhahaa ii imaada xalay shalaytood ilmaha inaad dhahda ayeyey iyo adinka iyo anigaba waa isdilaa kulli waa qalayaa waxa qof kasto baa dhahda haye marka suusaydaaba tahayba ma ihiyaa ku dhaha waxaasna waxma ka jiraan anina maba anigi wax iswaalwaal iyo cabsi iyo waali iyo wax ihaysana may jirin okeyaan dhahay ilaahay unbaa joogo okay hadda adigu maalinta aakhiro uun waa la ii soo istaajinaya malaa'ig baa garbahayga saaran kadibna ilaahay wax kastuu ii hagaajiyo ilaahay caloosheedii wax kastuu akaa iyadoo ummadda dhan ay dhahayaan waa saan haddii wax badan oo tuhun badan ani ama kayr mas-uuliyiin badan ay igu caddahay ilmihaygan kale ilama noolaadeen maanta haddaa hooyo xun ahay ama xumaan ay igu caddahay nacam waa la iga qaadi lahay sooma nacam dowladdana wax kasta way la socdaan dhaqaatiiraa kula socoto ma aha bes socialka inuu gurigaaga dhex taagnaada ilmaha neersaliya geyne ilmaha meel kastaa lagala socdaa ma aha marka wax kastoo kugu soo cadaanayaan soomaaha haddaa qof xuntaha horta qof aana khaldamin malaha kowde maaha hooyooyinka way khaldamaan aabooyinkaa khaldama anigaasa maalinta kun jeer khaldama been ma idin sheegayo qof aana khaldamin ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan ku weydii ilmaha aabahood aaway soomaali buu jooga adilee qurbo ku dhashay adilee korsatay keliga okay hooyadaa raalli ma ka ahayd ninka aad guursanaysay oo soomaaliya joogo ninkaa xataa waa la igu daray mid aan ani iskii u aroosma ahayn oo ilmahan dhalay hooyaa kugu dartay iyo aabihii aabaha ma nool yahay magii aabihii sanadkan oo 2018 ka dhamaaday bisha sideedaad oo dhintay ilaahay unaxariisto ilaahay ha unaxariistay aamiin ya allah. Marka anigu talaan ku siinaa haddaa tala la isku leeyahay hooyada waad wacay waad u tagaysaa kafe waa horfariisanaysaa waad kafe intaa u gadid horfariiso hooyo dhibaatadan 7 sano soo socotay xaalna ma aha waa isdhalnay aniga adiga qof aana khaldamin ma jirto
anna khalad baad gashay anna khalad baan galay ha tusiinin iyada inaysan qalad galin qaladka waalidka waa in loo sheegaa la hooyo khaladkan baad gashay adigoo qaylinin adigoo caytamin adigoo codka u dheerayn adna waxaa khalad gashay warqad ku qor hooyada wixii khalad gashay warqad ku qor u akhri iyadana waxaa tirada warqadan ku qor inta khalad aan galay warqadaha isdhaafsada gurigaaga imaa u akhri iyadana gurigeeda ha tagta ha akhriso maalin kale days macmacaa ku sii daalinsado maalin kale ballama niyadaada see kuu noqoto ku dheh khaladka khaladada adigu aa gasha markaad akhrisay keygan anigu waan akhriyey maxaa saxmay maxaa sixi karnaa maxaana khaldami karnaa dheh adigoo u deji aadan qaylinin caynitamin aflagaadayn waxaas micno ma samaynaysa laakiin waa inuu waalidka dareema inuu khalad galay adigoo khaladaa gashay waalidkana khalad buu galay suusuu habr soo dhawow marka waxaa waayo waa in waxa iyada waxaa dhahaysa hooyo warqad waatan inta khalad aan kaa galay ii qor haddaadan qori karin afka ka sheeg anaa qoraye kaa adigu iga samaysana anigana waa kuu qorayaa keeda u dhiib haddaadan akhrin karin hooyo anaa kusoo wacay waa kuu akhrinaa dheh wiiga laba jeer baan kusoo wacaa telefoonka iga qaba khaladka aa gasha kuu akhrinaa aniguna keyga waa kuu akhrinaa okay tobanka khalad hooyada ay soo qoratay tobanka khaladka adigu aa qortay psycology ahaan waa in wax loo ilan habarti waa in wax la fahansiiyaa waxaan psycology ahaan qofka in looga dhaadhiciyo waayo habartii markay khaladka kuu sheegto oo khaladkaaga adigu aa sheegtid waa inaad dhihi karto hooyo okay tobanka khalad aa gashay anigu sideedan kaa cafiye laba laakiin dhaawacay igu tahay waxaan rabaa inaan iscafino haddaad tiraad kulli waa kuu cafi tumoro khalad ay samaynaysaa waalidka waa inuu waalidka uu dareensan yahay khaladka uu sameeyey inuu ku dhaho waay waan ku cafi adna i cafi waa inaad adigu iscafisaan waay laakiin waalidka adigu mar badaa tira waan ku cafi khaladka wuu sii galaa wuu sii galaa wuu sii galaa horumarna meeshaa lagama gaara bidiinina xitaa waxaa waaye waalidka waa inuu wax cafin karo ma fahantay waxa aan kuu sheegaa oo kalena waxaa waaye laba sideeda shay markaad tiraahdid waan cafi waan ku cafiye laba ayaa khalad igu ahooyo inaan ka wada hadalnaan rabaa waxaan joognaa adduunyo kalaan joognaa soomaaliya ma joogno soomaaliya haddaa joogtid haddii ka anigu saasaan ula dhaqmi lahaa waalidka ma fahantay dadkiina soo qoray saas diinta ma sheegayso anaa ilanoo diinta idinka haysataan iyo diinta soo barateen anigu diinta laysoo baray waalidka hadduu khaldayo waa in la saxi karaa wax inaan saxaa halkan usoo fariistay anigu ha ii sheegino diinta adigu haysatid taas adigu hayso laki anigu diinta nimcada iyo naxariista oo laysoo baray waxa saxsan iyo waxa khaldan waa ina layscafin karo oo labada qof ay ka hadli karaan sideeda iisug sideeda shay hooyo waa kaa cafi laba ayaa waan ku cafiyey laakiin labo ayaa weli dhaawac igu ah ma ka wada hadli karnaa laba ayaa dhaawac igu ahe ee itaabanaya ma ka wada hadli karnaa waa inaad ka wada hadli kartiin waa inaad soo firisan kartaa ay dhihi kartaa hooyo khaladkan iyo khaladkan iyo khaladkan iyo khaladkan antawana wixii adig ku seemaanaya oo boog ee kugu ta oo dhaawac xun laga gaarsiiyey waa in lagaa dhayaa haddaanu adigu lagaa dhayin cuqdada way kugu jiraysaa ogaaw calooshaadana ma kuu bogsoono waalidkaaga waa inaad caloosha u furi kartid iyadana waa inay kuu furi kartaa waa muhiim laakiin anigu inaa hooyaday ka aamuso oo adiguna iga aamuso oo dhah waan ku cafiy hooyahay aan markaa arkana niyadda ka dhaha islaanti baas maxay kaasoo doonta inkaan allah ku ridee waaba necebah niyaddan ka dhahaa niyadda meeshaan ka dhihi lahaa niyadda meeshaa anigu ka dhihi lahaa calooshayda banaanka soo dhigaa aad ku dhex nooshahay abaa horta markhaati ee iyo ilaahay subxaana watacaala nacam
والله أنا ما أنت جد كهدا كبح إن لغاية إن مجال ذا لوك تبع وحقف كي إيجار إما ذو إيد عيا دبوا عرفت وها وح كسامر إلهي أم بق لكن إلهي علشان سافي أيو كوه من نستي وإلهي كوه إن نيد كوه دجيو إلهي يا كجعل إلهي سبحانه وتعالى حريري أو إلهي سبحانه وتعالى والنقاء والله قفل بتلفي عنه إسيا ما مركي هرا ما سهدرتان ولا هاد قفل بقو أركا ويش قرد أصوى مري ببك بالآدن كورت صوماليه دانا دادكو قارنا وإسك جار جريانا وحيدها قفكا واساس أما ساسا أمالينا قفنا وحو هايا حكتي أما إنديه سام علي كوة لكن صومالي وحي أبادن تاي وحيين أركين إني قفك كتاج جريان كتاج تاجان حد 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 يبسو قرا حد أن كلها الله دادا وحي سو قرايان هوية إلهي مقال هوية وي في عنت أذيك هوية ذا هدي كو في عنت الحمد لله الشكر لله هوية إن كلا الموضة في عنا هوية هرتبين معها هوية وي في عنت هاي هوية محمى هوية وي حنت هاي لما لها لكن هوية وي قلدومي كتا أبسلوت كلا سعرة يالاس كو خلدين قف أنا خلد من مشرتو اسكو قصي كرتا ميقا هوية ينجران الماضي من دي كتورا يعني أما إلك مدة أما نونت كمدو أنا قابة أقان سويدن 97 كي قبر صوماليات وهوية عنو قيد عيجيسي محكمة دا ترجوان باكا أها ما يوكسين عرو قاضي كراقف كان أما صوصق عنو قيد وكو مضح أتكاد حتى وصار تسمين واي بلتوسي إذا بدرديسان هوية وإسنه كرتا عنو قين عقدد وكو قاضي كراتاس نعم شير او وحوين هين با وحك لفوين كرا ابسوا الا وضع حلي كرا و افكي كمله هاي محمى هاي وفي عنده هاي وحي كقدي كسينيسا هاي وحي وباهنتي كسينيسا هاي مركزتو ويكو قرب تاق انت لكن وي خلده مكرتا دا او تكتيد وترازيد ان قبض هذا محاسان وقصة ميسي وان قلد هذا كل هذا ان قلد دعوها لكن ان وحكا لان اني ان فيرنا المهاسير يركا ان اني ان اوعي ما ايضا اوعي هيا اوكي قيل بي المهاسير فيرنا ستيل وهوية وان حريسي لذا لكن هذا نقو قلبي بي داو علي نعم at the same time هوية ان بهوية ان هاي قلبي بي داو اكو داو عمو ميشاس لكن إلا ولقين مجن عيا أمو ولق عرسنا عيا ما أهان سدي حل الله اللي كراوا سدي قلبي ذا داو عمي دبطنا بعد سدي حل الله هو اللي كرا إلهي قرآن كيسو كشجع إن ليس عفي الله وضح الله نجاه مح إلهي إذين سيء لماذا دقولان وإلهي محيسي هو يدي عنده هو يدي أنا مرايد وآه هو يدي هدي ميرك خلدن توينا ذكر هو يو وحام بكا خلدن حبيبي وحام بالصح سانا وح الله صح سانا وح كخلدينهن لكن أنا بدأ هلا يمسينين إنا أنا وح ما تكون مخلوق وحبرتي وخلد ما يسينا أنا ونا فيري وزم أكسس أنا وحبرتي ويسكس كده إذا عطنا وح كينا سو ما له وح حبرتي هالكاس أنت فيرستي خلد ما يسيا وويلي بخوف بحك الشيء يسيا مركز وح والدة وح فرحة والشهرت والشيء جاي مشرت مركز وح واي هو يدا إنا خلد ما كرته هلا أجاهو والدك إنه خلد مكر آيات قرآن أمسه الدجل أمسه وحيودن أنا هو قرافات كيشيت كصومال ذا أنا هو مقاطع يوحش قصو آخر سان آيات قرآن أنا هو إيه هو يا آيات قرآن أنا هو إيه مسه الدجل إذا هيس أنا هو واتصحسن تحي شن هذا هو برنانك هنا نو أنا سو كذلك برواقة كذلك ملك معه هو يا تحي لو إن آيات القرآن أكون صدقت ويلش هذا كرباش أو ويلش هذا تون نو نو عدكوا ترى هذه ملها إلهي أمد يسوى هذا السماء كراموسي والدينت كرامة والدينت لسيه حنا وتصيان شرفت إلهي ويا له هذا حنا تصيان يا وراج مركيان الله يسكو خلد من أنا وحنا كلنا لها hooyada haddii iga yeelayso xabiibti aan in dhaxgalo aan in la hadlo hadaysan ehena
ولا أنا وح كستو حال كجرا وان شعلة هاي هو يدي إن الحرير وان أكتر كده واد وان شعلة هاي لكن حال كاس أو هذا هذا الك أنا هو يدي إن برنامج ذا إيميل أسكو أرجن ما هي وح كل هذا هو يدي الدولة بالمان إي دي بت أذي عن لقى لقى إلى علينا يا أذي عن كا وحين عيا كا إن إن كا إلى لي إيه تاي مركا خاص واي حالك waxaan ku atar ilmaha xagga iidi hore waan ku sheegay waxaad ka shaqaysaa adigii hooyada si isku heleen waa la kala lumay isku soo dhawaashii hooyadeed kaliyad meel degantay arrintan in la joogin markasta waan u tagi karaa waan is arki karnaa waan isla joogi karnaa somaxay dibkeena inuu fudana naam marka dhibaatooyinka meeshaas ay ka taagantaa ii soo duceey in ilaahay maareeyo dhibaatooyinkan iyo ilaahay inuu xal keeno marka aan wixii aan hadii wax dawladeed ii balaay ii ilaali ii masuuliyad kala ku saaran ii waalidkiina si kala inta binti salaamullah waalidkiina waan jeclaa ilmahaygiina waan jeclaa haduu ilaahay subxaana tacaala noo qorayna aan farxad baan ku dhameysan doonaa ilaahay waxba ma waay maanta wa alxamdulillah shala cidla ahaa maantana uu nimcu isii alxamdulillah shukra bil caalamiin waa farxad farxad kalena waan iska sugaayaayo hooyaday caruurteedo dhan iyo anagoo isla wada joognana ilaahay ayaan ka rajaynaya insha allah marka waxa anaa si gooni kula soo xiina waxaan isku dayaa inaan hooyo la hadlo inaan wax xaliyo ma fahantay xalna lama weynaya wax walbana waa la xalinayaa waqti dambe kuu tahay iska seexo xabiibtii insha allah insha allah waa mahadsan tahay haye asalaamu calaykum anigu hal wax waa in ka yeela hal wax soomaaliye waa in ka yeela ilaahay ayaan khaldamin cid walba waa khaldantaa laakiin anigu quraafaadkiina iyo shidkiina igala kortaga runta idiin sheega caawa ha waa hooye she's a good no kama diwa kaa diide hooye qof aana khaldamin anaa maalinta kun jeera maalinta khaldama markaasa lay sheega waxaa lagu dhahana this and this is wa khaldanta markaas intaan gadaal fiiri waxaan dhah oo waan khaladki waan galay waa is saxaya bal sugo UK chocta gabadha disoo wacayse marka waxa waaye Soomaali waxa isku akhrinaysin ha waalid he ma khald no qof aan khaldamin ma jirto dhibaatada meeshay ka jirtana waxa waaye meeqa gabdho Soomaali oo balaambalsan oo isoo waco saddex ma la dhaho ninkaaga hooyadii saddex ma la hana saddexdii guriya badan waxay ku dumeen saddexda Soomaalida waaye caawa baalada ay ka rafin islaamaha Soomaalida oo guriyaha jooga oo dhibaatada guriyaha wiilashooda gabdhahooda balaambaliyay oo reerka kala guursiyay awalba idinkoo raali ka ahayn wiilkaada gabadhe ku wiilkaa gabadhu ku ka mareel hebel baaday keent ba ma yey tahay ama i guursan maysid meesha laga bilaabo fiiriyaha hooyada markaa ma khaldama miya ha taas waa saxsan tahay excuse me taa waa saxsan tahay qabshax waa ku jeclahay ninaa jeclahay isoo galay qabshax I love you ninkan videoshiisan daawada berma idiin sheegay Cabdiqaadir Aadam aade waa ku jeclahay waa ku daawada thank you waa ku jeclahay qabshax aan ku sii walaalkay marka anigu shidka igala kortaga iyo quraafaadkaas ku akhrinaysiin meesha kasoo bilaaban waa meeshaas gabadhaada laysa markaa dhashid yaa guursanay wiilka tufaax mareer hebel baad ii keenaysaa kugu darima meeqaadadan isku dari ma taqaana meeqaadadan isku dari reer hebel bay ka shidantay ma islaantaas anigu aa khaldamin maxay diinta sheegaysa islaamaha soo hooyooyinka soomaaliyeed diinta sheegaysa in qofka ina gabadhi qabshax marka anigu wiilkay ku darsanay waxaan leeyahay ha gabadhayay mareer hebel bay ahay anigu siini maayo diinta islaamka sheeg swedisha ii keenay nigeriyana ii keenay ethiopiana ii keenay nin waxaa qaba latin americana mexican taasha loo xira idinka inka shidanta guryihiina ka shidanta dulmi ka jira hooyooyinka saa samaynaya waa saxsan yihiin miya ma khaldamaan excuse me ma khaldantaan miya
ما خردن تعلمي أنا أقول شيت كي قرافات كي لا كرتقا عنده قرافات كي قار أنا أقول ما قاطه هدا بين إسكو أخرج جسنا أنا أقول بين لا يمشي هلا لا يدها وإسكين برا رطة إدين شيء نيك الجامعكان كجوادة فنان والبوع عيسى كاري جوادة يا لارسيا نيك الجامعكان كو بران برويسا كان سوالي أنا ودي ليسا يا وشرير وما ديبان وارر حمر وارحوين إما ساقرة هاي جامعكان او بران برويسا تشينس او بران برويسا ولي ورالي راه كتاين ميرا هذا سو سوينا انا سو غليا ما نغا حد مركاس وا مركاس وحا ايلهدهي وا هويا صحسن ما بخل دنتا هاي ايدينك ان كشيدنتهي او غريينا دولميغا جيري كشيدنتهي عاوا بالدا ان كرافينا اسلامها سومااليد بالدا ان كرافينيا ها odayaasha soomaaliyeed ee 80 jirka 60 jirna guriyaha lagu jiro oo la abuse gareystay meeqa aabaan aqaana ilaahay ba in ku dhaarshay soomaaliya caawasho 100 ba ugu daawanaysin almost waxaan idin weydiinaya guriyaha soomaaliyeed tag qabshax guriyaha soomaaliyeed hal taga warda guriyaha soomaaliyeed taga aabaha soomaaliyeed 80 jirka ah tusbixiisu wataa astaghfirullah astaghfirullah meel buu fadhiyay wuu aaminsan yahay gurigiisu marti ka yeeyay ninka soomaaliyeed wariya aw naagaha soomaaliyeed idinka in ka shidanta caaw guriyaha ragga Soomaalida guriyahooda marti ka yihiin ma way ku sii jirtaa odiyash aboyinkan Allah u naxariisto waaba dhitaarigu gurigiisa marti buu ka ahan jiray ha ay waxa bartay markay soo gasho ka carar jiray aabe markuu soo galo uu carar jiray waa wada saasa wada nahani ha odayaasha soomaaliyeed oo qurbaha joog guriga kama baxaan wala abiis garaystay wala abiis garaystay guriga kama baxaa odayga tusbax wataa astaghfirullah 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 kasuku fadhiya shitkiina iyo khuraafaadkiina anigu ma qaadan karo gurihiina marti ka tii ragga soomaaliyeed hal wada weydii caawa kas mikrofoonka hal qabsada waxa waxa separate waxa isku qoran oo dumarka kala soo dhaha xabiibi heblaaye isu ah qabsaxow caliyow geediyo akala qoran waa naagaha soomaaliyeed ragga soomaaliyeed caawa mikrofoonka yaa wareysto oo dhaha naagtaada rabina ma kala qoran tihiin maya kuuda leeyin ha maya kuuda leeyin caruurna sida loo karsado ma taqaanin teeda kale caruuraa layga qaatay ninkaaga kuma qorno maxaa caruurta laga gaalada caruurta iga qaadatay gadda inta caruur gaal kaaga qaadatay ii sheeg aw kii dhalay waad kala qoran tihiin waxay ku leedahay ninka wuu idilaa ma hadli kara maxaad u hadli weys wuxuu kuu dilayaa wuxuu kuu dilayaa oo kuu dhibaya ma taqaana waad ma af aad kaga soo dacweys ma isku qornidiinba maba isku qornidiin ninka maba isku qornidiinba qabshax ka sheekay hadda anii ninkayga aniga faarax halkaas uu jiifaas kuma qornin markaas uu idilaa wuxuu rabay iga samaysanay guriga laba habeen oo imaana laba habeen uu seexanaa oo i rafaadina kii wanaagsanayna oo fiicnayna oo boqorka ahayna gurigiisa martiyu ka yahay sidii tuugi kut kut intuu soo dhahu aniguna halkaan aan fadhiya istaahila ka shidan tahay caashe ka shidan tahay dhoq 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 dhaq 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 aros qaa waad soo galaysaa sidii tuugi qad qad guriga galaysaa salaamu calaykum qolkaaga galaysaa ninkana nimanka warag naagaha naagsi gabadhi adar adaa nin rag maxaa ka hadlaysa adma wax kufsaday kasi ka meesha yaanan lagu karbaashin raga meesha ku jire ha halkaas intuu soo galo guriga sida tuug intuu gurigiis tagu wuu seexana sharqantiisi maqlays caawa dhan caasha caraweela guri ka shakeynaysa dhaaq dhuuq dhuuq dhaaq dheeq dheeq dhuuq dhuuq telefoon bay halkaas kaga jirtaa waa saaxadda waa hadalkii faadimiina 38 waxay ku jirtaa whatsapp maasana waxay leedahay
waxaa kaaga daran waxay ku jirtaa 18 waxay ku jirtaa WhatsApp group. Group waa group talk. Waxay leedahay reer hebel maanta bay qaal la dilay. Markaas waxa la Soomaaliya raggi wuu Soomaali wuxuu la hagaag lahay waa rag. Finna tacaal kulli waa dumarka. Dumarka Soomaali Soomaali hagaag la yahay. Waxa maana wiiftada maamuliin afkeeda caana lah ka qabto. Ha rag wadanki rag buu la deglay. Naayaha waxa lacagaha kala aruurinaya oo WhatsApp ku jirayaa waa adiga. Waxa lacagaha kala aruurinaya oo WhatsApp ku jirayaa waa nin Soomaaliyeeda. Waa may ragga Soomaali WhatsApp nin Soomaali WhatsApp markaa ka wacdo 100 baan aqaanaa waxa kulayn hana walaalow seetan fiican tahay caafimaadkaaga alxamdu dhanma iyaleedaha waa may hayjaw naag Soomaali wac halkaas kaga jirta iyo han hay ninki asoo galaa ka saxalaha respect xitaa ma taqaan ninki respect xitaa ma ku taqaan ninkaaga markuu guriga imaado telefoonka waa la damiyaa ma taqaan habeenka xaalad tagay saasay ugu jirtaa ha telefoonkaana damina dad yaana isku wacanine saasay ugu jirtaa naayahay ninki waa soo galay he tii ugu fiican waxa leedahay xabiibi soo dhawaaw hadda too kala qadka ugu jirta ha naayah kii waa soo galay maxaa iga galay waa cadowgayga ugu horeeye waa cadowga maxaa u joogtaa gurigiis waay every fucking night habeen walba sirirtaad ugu xabiibi xabiibi aad ugu la sirirta ugu canaysa ma sheegi kartaa ilmaha muxuu kaaga dhalay waa cadowgaaga lacagtu soo shaqeeyana maxaa iga galay lacagtu soo shaqeey waa ka qaada idinka ma arta naagaha Soomaali say wax shukaansadaan caqli xumintiina dumarka Soomaali caqli xumaantiina 10 isku shukaansan maxaa iga galay maxaa iga galay lacagta ka qaada awl banaaga ka qaada lahayd waa Soomaali waa jirkaaga waa walaasha haduu soo dhididay saa u soo dhididay saa u soo dhididay you don't care about it raggi waa hu ragga Soomaaliyeed rumarka leen ku sheego dumarka Soomaaliyeed 60% waa kakac waay 40 ba ka fiican 40 ba ka fiican ragga Soomaali 80% ba wanaagsan 20 ka xun ha 20 ba ka xun hal xun ba la arkay markaas waxa la hoogaayo baayay naagun baa ilma laga qaatay idinkaas ma isweydiiseen su'aashaas ma isweydiiseen ilmihii gaalaha qaadatay ilmihii ninka dhalaaw aw ninka ilmaha dhalay adigu ma dhalinay mise waxaa tagtay isbitaal oo soo durtay ii sheeg isbitaal aa tagtay soo durtay ha waa sabray nimanka Soomaali caawiyaa wareysta oo dhaha gurigaaga ma rabta inaad ku noolaato mid walba wuxuu kula xaaskayga anaga inaan kala qornaan caawahay caasha caraweela halo ayuta aruurna sarbaa muqdisho ka dhisanaya ha dibeeyaan dirac ka gadaysanaya ha naga yaray wax aan ka yaraynay ma jirto wax aan inka yaraynay ma jirto naagaha Soomaaliyeed dulmiga iyo dhibaatada aad guryaha Soomaaliyeed ilmaha Soomaaliyeed waxa dhibaateeyay wax hukurida waa idinka ilaahina kama baqdaan rag xunna way jiraan cali nuur soo dhowo calaykum assalaam hadda kuwaab inboxkiisoo galo waxa isoo qaran waxa isoo qoray ma taqaan abbaay wallaahi billaah waa akhrinay wabbaay wallaahi billaah waa ku baryaa biska dheh now habeen walba hadaan idiin soo fariisanin oo baalada aan in ka rafin arki doontay ha nin baa kana nin waa xun yahay kulligin ma aragtay 100% 40 baa ka fiican deeq daahir soo dhawo 60 ka kala waa huf aqli kalena ma qabta xaasid baa ragga ku tihiin xaasid baa ragga ku tihiin ha qolada maxay isoo qaatay ilmaha hana runtaa kugu jeclahay karbaash naaga anigu dulmigaa necbahay anigu
أنا واحد كلا قرنية مشرت مشان واحد وال واحد ما تروح لك كلا قريل ما أدري ولا واحد ما تي واحد ما تي بريا فسح عاود ده مهلك سام فريسنا بالله ذا كرفايا عد وح إسي سنة مشرت أنا وإلهي ما كبقى ظلمي كان نعبه وح إلهي رالك إهن أنا وما سمي إيسو أوين لهذينها يساوي على هذين نايا هنا نيمان كذا هي لسان نو نو رقصوا ما لو ذوي عليه حبسية كتشنا يا كهلا ولي يسيا كهلا تي في انتو سفر يستي ما كهذا الشين يا كهلا حبل باواش يا ديسكاشن كسمي يا قطر هو يدي يا بيه يا صوريس يا صوريس نو انا رقع عدالة دو هدو صو صاريا رقصوا ما ليد انا اذين نول ايسو baalada ka rifaad dumarka Soomaaliyeed meeqa rag oo waalad yaa waliga xabsi ugu tagay yaa wareystay yaa wareystay yaa wareystay rag Soomaaliyeed xabsiyaha ku jiro oo wada waalan oo ii sheeg wada maskaxda ka wada waashay oo maanta qaar ciil ay carad daraadeed do you think do you believe it ninka ragga ah marka aad dacweysid و homeless نقضه أما أو هل هبين مروك السحده إنه كم مروك بدنيا هالدمرك والدمر اللي بعت هذا ويد بتاع واسع ميسة لكن نيك صوم نيك رجع أرت أرت مصابرة علمي علم مصابرة واحد الله علم نفسيا مصابرة نيك اللي بعتوين كل جارسينا يا دمرك واحد بدنا أنا واحد بدنا أنا وقابلنا دول خاط بالله نهاي وحبضنا أنا ويتك ويتكن اللات وقارن كرنا نينك صو نينك رجع هل ناوع حدو جارة ناوع على بعد جارة ناوع حد حدار وقف مركزة أنت ناوع صار الله يهم حياة قلة هم حياة قلة عقتي ما كقاعدة يا هدي أكون نبى يسرون تسكب حيدو you're not welcome here waqas gabdhaha soo qoray wallahi waa runta hala wiil ila dhashte taalka naagaha soomaal aqal xumadooda idin sheega naagaha soomaal aqal walaalkeed markii la xumeey wax xabsi la geliye ha tii walaalkay heblaaya waashi ha maryam ma waashi walaashi hadaan waaqadka ku soo galay naaya xooli hadaan kani ka kugu sameeyin qeyrto wallahi billahi baasarad baata walaalkay waa walaalka laakiin kan adigu aad ku sameeyneysid you don't care because waa ninkaaga adigu waa aragtaa anigu hal waxaan fahmi waay dumarka Soomaali su'aal baa idin weydiinaya su'aashada qolada YouTube-ka ku jirtana weydiinaya Soomaalida YouTube-kayga daawad meel ba joogtana idin weydiinaya sidee nin Soomaali cad ugu aragtaa ninka ku qabsay cad ugu arta waa partner kaaga waa your friend you are best friend waa gacantaada midigtee waa ka sirta ku qarsan leh waa ki saaxibka Ilaahay ka dhigay your partner is your waxa waa your friend misniko waxa way waa isqabna bisani asaga noloshada asugu imaad nothing else yeah wax kale ma jiraan wax kale ma jiraan anigu su'aasha iga soo jawaaba I wanna know ninka cadawga meesha ku noqdo waa cadaw lacagtiisa laakiin sida loo cuno waa taqaana waxay ku leedahay walaaca ahay naagaha Soomaali suuraa in ka badatay maalin walba si u shaqeynaysid ilwaad quruxsa iskaga daba wareysay walaac maanta lagu soo sheegay haas waa ee ala ah ee walaaca ahay waa naagti laba saac ka horo dhahaysay aroos hebel xalay arooska niikinaysan isla joognay uur inay lahayd war isku mahaynin habeenka arooska waxay ugu ladinayaan biri walaalay macaan isoo doono waxaad i geysaa dhaqtarkii anaa u raacay hirre walaashada ahay waa wadaya dhaqtarka markay ka soo baxday na maxaa kugu dhacay walaalay iga soo sheegay guriga imaan busay isku what the hell cudurkaas wax walaac mahin waa sickness sick cudur nafsiyana idin hay dawo ma laha dawo ma laha ilaahay dawadiisa idin siiya ها دربي كبوري سدرع
لا ابن وي شفتها نايل واغي محاكو قد عقو روحيكا ما كي عيكارا ولا عمالا يقول سوان شاقة هذي كاشي دلت نينك في عن نينك وحو في عن يهي وإذن سيد داي سوغا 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 قف مهيما تكس مسجة إيسو درسو سوغا ناغاها سومالد بالادا إنك رفين أنا أقاني إيسوغا لعاق ما ديقض محمد ورون ما تشعله وقرافات وشيد وضد أن إلهي كبقيني السلام عليكم هبين كايدين وعن الغف مهيمة قد كيسوا قلي قول إي قبل ما إيدين ريتشي شيد كينا إي قرافات كينا أنا أقول I don't buy it أنا أقول حرالة إيدها وقفا إيسوا قلي I have to call مركو حواي مركو حواي أنا أقول شيد كقار مقات I'm sorry أنا أقول حيساوي عني ساعدان تلفون ما بقفتو لحساء على مرا محيطو حيساوي عي ساعدان السلام عليكم ورحمة الله مركو حا إذن الله هبينك هايدين معنا عدو نماذا إحاسي نماذا ويلشو سوى مالد أوكو هايسان إذن كي إنكشنط قبش حسو دوو قبش حواكو تشعلها فيديو شدان دا ودا إنا أدر لا جد أكو هذا الشدان كي هلا مركا هتلها أري هل كان هل كان عفسي مسامحة إذن الله بينك إذن وعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلك يوتيوب شانال كي كحرا وحان الله يقول إقوان ما إذن رجي دو مركا صوماليات إيه الدلمي غرقا كوهاينا وحان الله يو مي أند يو أنا غشدانت السلام عليكم